assalaamu calaykum soo dhawaada asabta kun channelka ee kaysoon kula soo dhawaada muuqaalkana maanta balse inta ayna bilaabay muuqaalkan fadlan hadaad u soo taay subscribe dhagan balaalkana furo goskoska koowaad ee qaybta 87aad ayaa ah mid xaaladda reer suguud aysan wanaagsanayn hoggaamiye usmaan oo sheekadiisa tii hore ka dartay talo maxaa dhici doona waxaa baarud lala beegsaday reer suguud baaruddaas waxaa saameysay sheekha dabaal ee hortiisa dhanka kale usmaan oo xaaladda ku akrantay si kolbaba meel ugu ordaayay dhexda ku daalay nikola oo aad ugu farxay markuu arkay xaaladda hoggaamiye usmaan uu ku sugan yahay goskoska oo intaas yar ahaa waxaa wada sugnaa goskoska labaad ee qaybta 87aad